habeen wanaagsan dhamaantiin aqyaarta qiimiga iyo qadarinta mudan marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh caawa halkan isugu yimid dhamaantiin waxaan idin leenahay habeen wanaagsan waxaan si sharaf iyo qiimad badan idinkaga mahadnaqaynaa waqtigiina qaaliga ee xilligan qabowga daran uu jiro inaad u soo horteen caawa inaad ka soo qayb gashaan barnaamijkan aan ku daahfurayno qaybta qurba joogta soomaaliyeed ee caalamka ku nool ee gobolka Mareykanka ee magaca loo bixiyay uu yahay Global Somali Diaspora dabcan magacaasi oo Soomaaliyeesana iyaga ayaan ka rajaynaynaa inay keenaan maadaama qodobadooda markaan arkay ku qornayd afka dhaqanka iyo hidaha iyo luqadda Soomaaliyeed ayaan wax ka qabanaynaa waa tahay barnaamijkeenu caa wuxuu ka koobnaan doonaa qaybo kala gedisan dabcan waxaan filayaa ta ugu muhiimsan oo dhamaantiin isha ku haysaan inay tahay Axmed Naaji Sacad oo nala jooga oo uga yimid ilaa iyo Afrika inuu barnaamijkan daahfurka ah qurba joogta qaybta gobolka Minnesota uu ka mid noqdo oo isla markaasina barnaamijkan magaca loo bixiyay uu yahay Higsiga Israaca oo macnaheedu tahay inuu ka shaqeeyo Soomaaliya ay israacdo isla markaasina qurba joogtu ay door ku yeeshaan midnimada ummadda Soomaaliyeed waxaan rajaynayaa inay riyadaasi dhammaanteen noo dhabowdo sidoo kale daafurka dabcan waan ka warramay waxa kaloo xusid mudan waan jeclahay inaan xuso waxaad ka warhaysaan laba maalin ka hor wixii ka dhacay waddanka Soomaaliya oo qaraxii aadka u xanuunka badnaa dadka faraha badan ee waxgalka ee Soomaaliyeed ay ku baabeen arintaasna waxaan rabnaa sidoo kale inaanu xusno ka tacsiyeyno isla markaasina kuwii dhibaatada geystay aanu cambaareyno isla markaasina aynu tilmaano sidii ugu muhiimsan arrimaha wax looga qaban lahaa dabcan qayb ka mid ah khudbadaha arintaasi looga hadli doono waxba ayaan hadalku ila tagin ugu horreyn waxaan jeclahay ayadaha qur-aanka kariimka inaan barnaamijka ku furano waxaan u yeerayaa oo ayadaha qur-aanka aynu akhrinaya cabdikariin cabdillaahi muuse oo ah qaari qur-aanka si wanaagsan u yaqaana isla markaasina ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota qaybtooda Jaska oo dabcan ururkoodaas inuu madax u yahay ila soo dhaweeya cabdixakiim wa sorry cabdikariin cabdillaahi muuse acuudu billaahi min ashayaani rajiim يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون waxaan sugnaa ba intaanan qodobadaha kala gelin heesta calanka soo sidaa baan mas qodobadan bilaaba Toso isku tiirsadae hadbakiina taag darane taageera waligiine qalqalyo waxaanahay qoys qayb qaybna loo qaybsho qayrkoodna laga reebo qawano dariiq la dhige Soomaaliye toso isku tiirsadae hadbakiina taag darane taageera waligiine waxa aan la ooyayo ilmadu iga qubanaysa
اختيار نلوديدو لا أدون صدانا هاي سومالي اي توسو توسو اسكوتي صدا اي هاد بكين تاقدران تاغير اوليغين تاغير اوليغين صوماليا. وات هاي افكار عن لغه بي دلمر ادبادوما سانتا هاي سيدونا اكسن هستا اوغادي انكستوان انيغو شخصيا فنانين تا سوماليات كعود سان لها مستقبل كدن به إن هستا استان تعالن كا سوماليات اي سيدي دنو هاتو وان امال بدلين اما وحلقو دارين وانوغا هاي ابوانين فربادن با واحد مودين ديبكا قعدين او جعل استين وحكبت بدلان مركا هذا الكاس ابوانين تو كوجي دا هي سهبت بدلان مركا وحان لي هستا عالن كا سيدي دا هنو لكو داي واتا ادباد ما سنتين وحان جعل هاتن انان مكروفن كا كسو دوويو إنجنير جبريل أفياره وواه قدوميها قدقة قبن قابة حفلة قروح دبادان عاوة هالكن اينو كسو بندقة اينو واحد اللي سودو ويسان جبريل أفياره جبريل سودو بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولا ليال مدن ايال ladies and gentlemen. For those that do not speak Somali, I might say a couple of English here and there. This is a great event. Aw waxaan isugu nimid habeen taariikheed. Waxaan filayaa hawlkan in la soo buuxin doono haduu Ilaahay ilaahdo. Waxa mahad weyn leh. Ilaahay baa mahad weyn leh marka hore. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa dhalinyaradii isugu jirtay gabdhaha iyo wiilasha ee barnaamijkan quruxda badan. Aw aanu idin soo diyaarinay. بدو إلهي رأذو أدرنتي كدريمي دونتان سومالي نمو إسلام نمو ودن نمو إسجعيل دد نمو إيو أنغو هيكسان إنا برامش كأنو كو مغاعترن هيكسيغا إسراع قرب جوكت سوماليات هيكسيغا إسراع قرب جوكت سوماليات وأنو هدان أنو بايس أما أنو يحنا يو رير منسوتا aan leeyahay reer Minnesota ayaa hiigsiga israaca qurbajoogta Soomaaliyeed mar walba hoggaan ku haya maxaanu hiigsanaynaa maxaanu isku raacnay saan hadaay u sheegay waxaanu isku raacnay oo horeen muslimnimo Soomaalinimo wadaninimo waa la yiraahaa laakiin hadaan runta isu sheegno maadaama dalkeenu ay dhibaato ka jirto dibka mar walba naga soo horeeyay dadkeena meelaha ka cararara ee volunteerka ku shaqeeya ee fi sabilillahi Soomaalinimo ay wado wax walba aan qabano aan ogahay anuu gabadha hoggaanka noo haysa ee Global Somali Diaspora oo gabar ah Fartuun Cabdulle la yiraahdo in ay hiigsigaas qayb weyn ka leedahay sababahaas ayaanu Minnesota kaga duwanahay qurbajoogta kale waxaan tagnay Turkiga last year ilaahay baan ku dhaartay kulli gudoomiyihii gudoomiga xigeenka waa joogan mar walba meel walba aan tagro reer Minnesota la leeyahay waa nala riixaya laakiin riixdintaas waxay keentay in muxuu ahaa ay nasii gelisay hididiilo kale in reer Minnesota nalaga fadhiyo Soomaali weyn haddaan nahay hiisigan iyo israacan aanu caawo meesha u fadhino inaan riixno inaanu barnaamijyo dadka anfac iyo wanaag iyo israac leh aan dadka Soomaaliyeed oo muxuu ahaa tilmaamno waxaan runtii anaa aan raacayaa walaalkay Mascade anoo tacsi weyn u diraaya dadkii muslimiinta ah ee Soomaaliyeed gacantaas xaq ah qadaran ay dishay taas runtii waxay nagu sii dhalinaysaa in barnaamijyada noocyadan oo kala ah aan sii wadno si cadawgaas dalkeenna Soomaaliyeed muxuu ahaa isleh dib u dhiga aysan naga guuleysanin baanu waxaanu ballan ku qaadnay in barnaamijyada wacyigelinta ah aanu sii wadnaa duu Ilaahay raa waa tahay aad baad u mahadsan tahay Jibriil Jibriil waxa uu ka dhawaajiyay in qurba joogta
ururkan global somali diaspora markii la sameeyay ay minnesota kaga duwan tahay ee meelaha kale inay xilka u dhiibteen gabar ee dabcan waxaad ogtihiin hablaha hablaha soomaaliyeed inay yihiin laf dhabarka qoyska soomaaliyeed iyo qaranka soomaaliyeedba xurriyadii iyo halgankiina dabcan iyaga umadna meeshan soo gaarsiiyay dagaaladii markii dhaceenna kama sheekeynayo waad ogtihiin anigu hooyo kristan ka mid ahay waana ku faanaa mar walba inay hooyaday soo korisay marka waxaan jeclahay in la soo dhaweeyaan gudoomiyaha qaybta global somali diaspora ee gobolka minnesota fortun abdulle maxamed alxamdulillahi rabbil caalamiin bismillahi raxmaan raxiim dhammaan horta waa u mahadcelinayaa ummadda soomaaliyeed oo kasoo qayb gashay shirkan caawa halkan aan iskugu nimaanay dhammaantiin marka labaad waxaan u hambalyeynayaa fanaaniinta ummadda soomaaliyeed oo ayagana heegan u ah mar walba inay dhiirageliyaan dadkeena meesha iskugu imaaday ma ilaawaayo miidiyaha oo mar walba ka qayb qaadata ayadana wixii ay ummadda soomaaliyeed qabaan haddii aan u soo laabto fanaaniinta axmed naaji sacad waa nin fanaana oo weyn dhammaan ummadda soomaaliyeedna mar walba ay hiigsadaan kulley fanaaniinteena cusubna waxaa umaleynayaa inay ka qabsan doonaan amase ay ka raaci doonaan waxyaalaha oo muhiimka isagu uu caawinoo horumarin doono waa mar labaad waa mahadsantihiin waxaan rabaa inaan hiigsiga iyo israaca shirkan aa ugu magac darnay wax yar idinkaga taataabto hiigsiga iyo israaca kulley axmed naaji isaguna hees buu nooga sameeyey oo isleeyahay waa dadkay taabanaysaa marka heestaasna markii hadhow la idiin daaro waxaan umaleynayaa dad badan inay dhiirogelin doonto oo ayna noqon doonto mid idin raacda oo guryihiina markaad tagtaan haddib uga fakartaan waxaa micnaheedu ka taagan yahay oo global somali diaspora higsigiisu iyo israaciisu waa afar qodob oo muhiim ah afartaas qodobna waxaa ka mid ah isku xirka iyo midaynta qurba joogta soomaaliyeed markaan leenahay isku xirka iyo midaynta qurba joogta soomaaliyeed maaha shaqsi gaar ah waa ummadda soomaaliyeed oo dhan haddaanan israacsanayn ama aan isku xirnayn waxba ma qabsan karno sidaas darteed waxay tahay qodobkeena koowaad inuu noqdo sideemaa soomaaliya ku horumarinaa ama isku raacnaa annagoo mid ah number one waddankan aan joogno waxa waaye in hal cod aan yeelano halkaas cod ayaanu ku mateli karnaa laakiin haddii noqoto inaan reer reer qabiil qabiil hebel hebel waxbane ma kabsan karno waa waddankeena waa baabaay waa la socotiin waxa ka jira maantay midda keliya oo noqon karta inaan midowno waa midda keliya israaca iyo hiigsiga uu nugeyn karo midda labaad waa ilaalinta luqadeenna af soomaaliga waa ta hadda ka hadlayay qof baa wuxuu yiri ha laga qoro hees calan aan anagu lahayn inkastoo hoos joogno calankeenu u yahay haddana qof walba waxay ka turjumaysaa luqadiisu hidihiisa iyo dhaqankiisa hooyo haddaad hidiyo dhaqan lahayn meelna ma gaarays ma fahanteen marka waxaan leeyahay soomaaliye aanu toosino afkeenna hooyo luqadeenna hooyo dhaqankeenna hooyo taasaanu ku barbaarin karnaa ubadka annagu aan leenaho halkan joogo midda saddexaad oo annaka aan hiigsanayno waxay tahay israaca qurba joogta soomaaliyeed sidee bay u noqon kartaa inaanu israacno oo dalkeenna hooyana wax ugu qaban karnaa waa inaanu shirarka badinaa waa inaynu annagu tashanaa waa inaynu wadib heshiisin soomaalinima oo naga daacada aan iskula nimaanaa haddii kaleeto marnaba horumar ma gaari karno difaaca xuquuqda soomaalida qurba joogta ah waa qodobka afaraad aan hiigsanayno haddaanu nahay global somali diaspora taasna waxay tahay kolley waa dadkeenna minnesota joogo oo aniga aan minnesota ka ahay jabtarka halkan qofka liidgareeya midda keliya aan isleeyahay taas waa lagu gaari karaa waa ogtihiin dhibaato badan baa naga jirta haddaanu soomaali nahay ilmaheenni waddankan waa ku dhibaataysan yihiin waayeelkeenni waa ku dhibaataysan yihiin dumarkeenni waa ku dhibaataysan yihiin familiyadeenni qoysaskeenni burbur badan baa ka jira marka sidee baanu haddaanu nahay ummadda soomaaliyeed iskugu keeni karnaa si ay u noqoto mid aan go-aan weyn kaga qaadan karno hidihii iyo horumarkii iyo isku xirkii waddankeena sidaas darteed khudbadeed anaa soo gaabinaya waxaan leeyahay ogaada haddayna qoysaska toosinin ama qoysaskeennu aysan horumar gaarinin ama ubadkeenna aanu ku barbaarinin afkeenna hooyo luqadeenna hooyo dhaqankeenna meelna ma gaari doono waddankeenna waxba uma qaban doonto
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فرتونة دادما سنت هاي وحنرجعين يا قلبا دا أتلماتي إن أصير نعوش يكتئن أدوغو لقانتان أو أتكلم بيسان إسلام ركاسين أنا غنا نغنو دت كي سومالية ده برنامج كاسي إذا لو ذي لها إسلام ركاسينا كشغلين لها أو قدام بين تين لهرو من مس سومالية دي قرن سومالية ده ما يصيرن قف كستو سومالية أنا أو أركو إنه قيب كي هاي استجو فرحسن واحد لسه دويسان هاتن عيسى جيدة أو كمدة قرب جوكتا سومالية ده قبل كمين صوتا سلام عليكم أنا جعل هنا هاتن ميكروفون كبير عبدولي سودو بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وحنو ملينا يا أفيف تاني ويقول بالعبي مركا هذا البدني ويقول قابا نو ملينا يا هنا وصل ميكروفون كبير تجين مركا كواد وحن ربعينا نو مهد عليا دمان دتك bulshada Soomaaliyeed ee xafladan ka soo qayb gashay qaban qaabiyasha miidiyaha fanaaniinta dadkan xafladan quruxda badan soo diyaariyay waan hubaa habeen iyo maalin badan inay danahoodii gaarka ka soo tageen oo ay inoo diyaariyaan meeshan quruxda badan in ay isugu nimaadno waxaan rabaa hadalkayga inaan soo koobo waxa la yiri GSD ama qurbta joogta waxay u taagan tahay inay midayso aragtida isuna soo dhaweeyso qurba joogta Soomaaliyeed meel walba ay joogan waxaan rabaa wax yar in aan ugu ka hadlo muhiimadda ay leedahay in ummadu mar walba xagga aqliga iyo maskaxda ay isaga dhowdahay danahooda iyo aayahoodana ay ka tarshan karaan run ahaantii dhammaanteen waxaynu wada ognahay dhibaatada iyo musiibada ummadeena Soomaaliyeed haysata sababta keentay inay kala qaabisanaan qabiyalad iyo inagoon aan isogoleen inay tahay maadaama 24 sano ka hor aynu ogeyn inay dibka ay lahayd dawladii hore ka caanka aynu lahayn ay qabiyalada aseenba mararka kamida waxa isweydiinta la maxaynu hadana wali isu ogolaan laana inagoo waliba joogna wadamo hormaray oo dad kala diima ah kala dhaqan ah kala aqoon ah kala culture ah ay meel ku wada nool yihiin waa inaynu wax yar ka fikiraa quruxdan idinka muuqatay shacnigan waan hubaa in badan oo idinka mid ah gaari iyagu ay leeyihiin oo u gaaray inay wateen waan hubaa dad badan oo idinka mid ah inay isku filan yihiin dhaqaale ahaan aqoonna meel wacan ay ka gaareen waxaa isweydiin la marka maxaa suura geliyay nolosha macaan inaannu halkan ku haysano wadankii inagu aynu lahayna nolosha aynu ku haysan weyno waa su'aal qof kasta oo marka uu isweydiiyo uusan jawaab u heli karin kala qaybsanaanta inagu aan kala qaybsannahay waxay keentay in fanaankeennii uusan qiimo lahayn sheekhiinnii uusan qiimo lahayn ninka PhD noo qaata ama dhakhtar noo noqda ama lawyer noo noqda aan adduunka laga ixtiraamin waayo wuxuusan ka jawaabi karin maxay dadkaagu isu raaci waayeen waa wax qofka aad iyo aad qalbigiisa u xanuujinaya weli damiirku uu ku jiro waxaan rabaa marka inaan anigu wax yar isku xidho fiicnida qofka iyo bulshadu inay saameyn isku leedahay haddaad adigu qof fiican tahay laakiin bulshadaada inta badan ayan kula fiicnayn weli qof fiican ma tihid dhibaatada inaa haysataa weli waxay inoo haysataa malaha boqolkiiba 80 mujtamaceena Soomaaliyeed dad fiican ma aha waayo haddii dadka fiican ay ka badnaan lahaayeen dadka wan wanaagsan sidanaynu ka bixi lahayn aayaheenaynu ka tashan lahayn wiil kasta oo Soomaaliya oo meel walba ku dhasha isagoo dadka kale ciyaalka kale adduunka jooga ka nasiib xun buu dhashaa waayo mujtamac uu ka dhashay baa la hadhaya waayo waxaa la ogyahay meesha uu gaari karo meesha ugu sarreysa inay meel xadidan tahay marka waxaan rabaa sawir yar oo qurux badan oo abwaankii weynaa ee dhowdaan hadda ka hor gabay aan ka dhigaystay oo likaaca la yidhaahdo inaan isu qabto oo uu leeyahay raggu laqan fariid uu noqdaa ama sawaaliide anna labada cayn miyihiya laabadhaan hooyda qof fiican iyo qof xun maxaa u dhexeeya fariid
وحبا فريد كستود نقطه مركل ويدا الصومالي بات وديمنت هاي صومه وصور كوحو بحين يا انغا انا هايستا وحوليه هني ما لوغي جبناين بان هي هوغ لو يدوي هي شي لحات كما سوده لانغدان هوير انا والله في جبناين او لخديده لحات قبا بان هدانا مركان سوونا يو دوتينيا Hari Mai.
dadu ma santiin ee waxa xusid mudan maanta qarkiin hadaad ogtiin iyo hadii kalaba inay tahay maalinta caalamiga ay afka hooyo wadan kasto caalamkii maanta wuxuu dabaaldegaya maalinta luqadiisa umadeena Soomaaliyeed sidoo kale waxaanu ka midnahay dadkaasi luqadooda u dabaaldegaya waxaan ogtiin maran fogaan UNESCO warbixinay soo saartay waxa la sheegay afafka laga yaabo inay tirtirmaan inuu af Soomaali uu ka mid yahay aba kasta iyo hooyo kasta waxa la gudboon dabcan inay wiilkiisa iyo gabadhooda iyo ilmahooda ay baraan afka Soomaaliga hadaba qodobad umurta ku saabsan oo munaasabada la xiriirta waxa halkan inoo soo diyaariyo noo soo jeedinaya mid ka mid ah rugcadaagii Soomaaliyeed ee dhanka saxaafada Abdul Qadir Maxamed Mursal Abdul Qadir Maxamed Mursal hadii aan wax yar idin ka sheego waa saxufi waana quraa muddo dheer ka soo shaqeynay warbaahinta haatan wali ku lug leh bare jaamacadii Gaheer kulliyadii afafka ee Soomaaliya haatan ah la taliye madax banaan oo arrimaha warbaahinta Soomaaliya aan idin ku dar ee Abdul Qadir Maxamed Mursal sheekadii olol iyo hooyadii intii xasuusata waa halabuurahaydii ila soo dhaweeya Abdul Qadir Maxamed Mursal بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أولا مضان أيال إمروين وحا شرفي أين العاوة سيدان وكاله وقصو قيب قرو برنامج كان قيمه له وآن هو إنو يهي برنامج واحتر وين أولا مركي لقى الله يقربها iyo markii laga hadlayo maalinta munaasabada ah ee 22ka Febraayo oo ah maalinta caalamiga ah ee hooyada hooyadu wax ka nasiib badan ma laha mar walba waxa weeye waxa ay u taagan tahay halqabsiga bini'aadamka ee abuuristiisa dhisidiisa ababintiisa tarbiyeyntiisa waxbarashadiisa waxa soo dhan hooyadu meel kasta way naga horeeyaan haddii ogtiin markii laga soo bilaabo dagaaladii Soomaaliya ilaa iyo maanta waxa na hoggaaminaya waa iyaga mithaal yar daan siiyo dhinac walba nolosha waxa naga taakulaya waa iyaga haddaan soo qaadano qurba joog ahaan aan soo qaadano gobolka Minnesota oo aan soo qaadano suuqan Carmel bal isku day inaad Carmel martaan soo dhex martaan ragga intee tiri leegihiin haweenka meesha ka shaqeeyana intee bay leegihiin waxaad u tiro badan wey xaqiiqatan waxaan rabaa 10 reer oo ku saabsan afka hooyo iyo qiimaha uu leeyahay iyo markii laga hadlayo qurba joogta qiimaha uu afkeena ku fadhiyo inaan xaqiiqatan wax dheer ka qoro amaba ka dhaho hase ahaatee waxaan filayaa barnaamijka intiisa badan oo timaadeen inay tahay barnaamijka caawa oo qurba joogta sida gaar ah u leeyihiin oo ku saabsan soo dhaweynta axmanaaji iyo barnaamijkan qurba joogtu ay leeyihiin maadaama barnaamij xooggiisa halkan uu soo jiro maantana ay tahay maalintii afka hooyo ee caalamiga ah waxaan u maleynayaa dad badan inay isweydiinayaan maanta halkee buu afkii Soomaaliya ku dambeeyaa ama ku dambeeyaa haatan waxaa isweydiinayaa ubadka meeshan lagu dhalay iyo kuwii ka soo horreeyay oo ayagoo yaryar la keenay af Soomaaliga heerka ay ka taagan yihiin marka anigu aan ku dheeraanin oo hadal dheer aan galin baa waxaan halkan ku hayaa talooyin oo aan u hayo qurba joogta ama golahan ismagacaabay raali ha hadal ismagacaabay afkii aan noga bartay wax walba ismagacaaba golahan isagu u istaagay inuu wakiil ka noqdo dadka reer Minnesota inaan qodobada halkan ku qori doono aan gaarsiiyo waxaan halkan ku soo koobayaa talooyinkaas heesaan markan idii soo wadno halku dhigeedu waa eebow arligoo nabada annagoo nabada ummadoo nabada erayadii allah uu naxariistay cabdi maxamed amiin iyo laxankii axmed naaji sacad ila soo dhaweeya fanaaniinta iyo axmed naaji sacad
سعبي أحمد ناجي سعدي فنانيته هذه آد بعض ما سنت هاي فانو لفريق ما قلنا مربع مدمي ده كذا نتاني دي سووا ذا لكن وحدات إلى سودو ويسان محمود عبد الرحمن بين بينه وها مدحه من السورة جمبرس في كوميرسي وانجعل هاي إنه يسقون حفلة ده هذا لده كوادن كسو جديد محمود سودو دمان وحن ربع إنا إذا نكون سلام سلامة إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عاوة وحاهلكن كموغضو ويلل يقبدو أقوان يهامين وضيال professionals دانيارو داد آد وذل بيسان وضيار وإني كالين كاقاتان launching كأمبا آس آسيدة global Somali diaspora chapter كذا منسوطة أما داه فوركا أوركان غرب جوكت Somaliyet chapter كيسا منسوطة وهابين آد وقيمة بدن وهابين شرف بدن أورير من الصوت كوين وحين أقوين تهاي هل أس أو إن أينو
حبين مهم أه أو قيمة له دياس برادة أما قرب جوكت سوماليا دي أدون كتال إنه إنه أنه تسالف يعني شرف بإنه تهي وحين أقولنا هاي عدود يدد نماذا أينو لأن هاي تيرادة أينو قبنو أقونت أينو لأن هاي نقالها أينو لأن هاي فهم كيدد نماذا رير من الصوت أينو كنا هاي دمان تين رير من الصوت ووح شرف إنه وضع سوساس ما سو مركا سيداس أوجد عاوا مركا قدير دان عنو فردين شرفتا سيلادة سو مركا كو وحان ربا إنا نوم هاد علي إلهي أو أرنتاس نو سورق لي إنا عاوا سيدان شرفتا له أينو قد عضو مركا لباد وحان ربا إنا آد أقوم هاد عليو دادكي كشقي برنامج كان قيمها له آد كأقروح بادان أركي سان سيد لو قروحي إيو حوتال كان يحفلت دان سيدان لسوق دابر ردي ميسان اسكدعين ويلل إيو قبدا سوماليات أيا سورق لي إنا سيدان قد عضو هل مر وحان إذن كعود سنة إنا إيغوس عبسان أو آد سو واد مهد سنتين مدى اللباد وحان ربا إنا إلا سو دبيسان لبا قف أو مرتي إنو أه أيا عاو رير من السوطة نلجوغ قاسة حفلة دان أو أرنتان أو كليا أغسو سفري دوني دعالة دا أغس ريس لندن إيو دبي وحا إنا لجوغ قدوميها أما نينك هرمودك وآه أركان عاو بودريكي سهل كان لغسو بنية غلوبال سومالي دياسبرو ولال كان عبد باروت إيغو سعبي بليس قيمها أي لذا يقف إنه أصول سفر ديارات إنه أصول سوقاته أو أنت إماده وادري مكرتان ومسؤول كليدر كأورجنيزيشن كان دوني دوردان خرب جوكت سوماليات ليدر كوا سيدوك لو وحنا لتشوق العاو كل راح يسن السن هل ييجا الأستاذ أحمد ناجي سعد سيدوك لو يقص عبي إن شاء الله ولا ليال ده فرك أورك كان خرب جوكت سوماليات قيمه أولي هي عاوة إنتينا نهل كان فردنه إنه مرقاتي كان نهاي أو أي شرف إنوتها إن عاوة فرتان كيسا أتكالن كويالتان قبدها يويلش دمانتين وحان ربنا إنه عاوة إنه فرتان كبس لمرب لكن إنه إسكو ديري قيلنه إن إنه ممبرز كان نقرنه إن إنه تاغيرنه أبو ردة عدود مديسان سومالي قربها أو أي أركان لو تضرب بالكهر جولاي بالو أس أسي تركي واللقى لونش غري almost قبل هذا كله لندن يو سويدن يو مقدسو أو عاصمة الصومالية عاو كله أنت لباتن يكوده وحالو قبنا يا فينيكس غير مينيسوتا وأنجا واشنطن دي سي هري الله قبتي ودري مكرتين أدون كده على ذي سكالة دون إن سيدنا الله لونش كريه أو أن أنجا نكمل نقنه وحي سهل إسا إن يبدك النقطة مدن ماذا الصومالي قرب جوك أدو حوجن أو الصومالية وحكتري كرتو واتهاي وحان هاتنا جعل هنا دي لسو دويسان شيخ عبد الرحمن الشريف وأه إمامك مسجد كدار الهجرة السلام مركزنا قطبد هل كان إنه جيد دون قطبد يساس وطبعا أي كم من قندوته غرحي دي كدعي مقال هذا مقدش يدور كنجادا لسو دوية شيخ عبد الرحمن الشريف بسم الله الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركه رأي الله ومهدسك الله سبحانه وتعالى إن قد يقى مسلمين يسوك أنك يعني هل كان إنه أو عافمات قبنا إنه أو نبضها يسنى إنه أو أن السوق نمد دن قود أو أخ inaan taageerno tusina inaan taageersanahay Somali Global Diaspora ama ururinta dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool inaan soo dhaweyno Ustaad Axmed Naaji Saad inaan ka qayb qaadano ururinta ummada Soomaaliyeed aad ugu mahadsantahay inaad ka soo wada qayb gashaan oo isugu nimaadno waxa mahadsan oo kale dadka xaflada soo abaabulay iyaguna aad u mahadsan yihiin waxaan doonayaa marka daqiiqadaha soo socda dhowr waxyaabo isla wadaagno مدة كوباد مركا واتن وحالا يري وحان ربنا قرحي كدع يجمع ذي إن أضوح يركض تلاحظه مركا انت أنا قرحة وحي يركور أني وحان دونيا قف كستو إذن كيدن كمدا ولقيا بأنه فيسبوك كجيرو إنه إسكاد دايو ومركا ويدى جيسا وحان شيئ وحا كران دونيا
in badan oo kamid ah daayada waxaan ku jirnay farxad iyo hoogaa rayn rayn iyo baan ku jirnay iyo caadifada iyo dareenka aan la hadalo haddana waxaan yara doonaynaa arinta dhabta ah inaynu si sax ah isugu tilmaano farta fiiqno mushkilada sida darteed maalin hore waxaan ka isbitaal baan ka shaqeeyaa marka waxaan ka qayb galay qof xanuunsan iyo wixii loo qaban lahaa marka waxaan ku xirayaa arinta dhimashada marka qofkii xanuunsanaa dadka luqada yaqaan isbitaalada waxaan adeegsanaa wax la yiraahdo care conference marka qofkan xanuunsan isagu marka laga yaabo xaalad adag inuu ku jiro ayaa waxaa isagu imanaya dhakhaatiir kala duwan nursing kala duwan qofka xanuunsan dadkiisi dad kala duwan oo xataa laga yaabo qofka traditionkiisi iyo diintiisi ay ka socdaan kadibna waxaa laga wada hadlayaa qofka iyo qaabka ugu habboonaa oo loo wax loogu qaban lahaa marka markaan ka qayb galay waxaa qolka timid 11 qof ilaa 13 qof ayaa qolka soo fadhiisatay oo hal qof sidii loo badbaadin lahaa isugu timid 3 qofna Skype-ka ama telefoon baan iyaguna ku soo galeen dadka 15 qof ka kooban hal qof baa waxaan ka hadlaynay marka qofkaas xaaladda khatarta ah ku jira qaabka ugu habboon ee qofka loo badbaadin lahaa xaaladiisa haddaad marka isweydiisan waxaan inaad tiraahdeen talo qofka 15 qof ka badan ay soo imanayso oo laga hadlayo xaaladiisa talo ma duqa magaalada miyaa governorka gobolka laga doorto miyaa nin madaxo dhaqaale badan miyaa qofka dadka intaas oo dhan isugu imanayaan laga hadlayo qaabka ugu habboonaa wax loogu qaban lahaa loo badbaadin lahaa waayo waxaan markaa inaad idin sheego qofkaasu wuxuu ahaa qof madow waddanka qaxooti isagoo yimid ayuu ahaa wuxuu ahaa dadka aniga iyo idinkoo kale oo afka aan ku hadlayo ayuu ahaa marka qof haddaan saa marka u badbaadinayno oo halkan aan ka shaqeynayo in qof saa loo badbaadiyo ka waran kuwa magac diineed dadkii oo jumca ku jira ku laynaya marka waa ayaan darro soomaaha kuwaasu waxaa la hubaa falkay geysanayaan dad badan buu diinta ka saariba waxay dadku waxay isweydiinayaan kuwan iyo diinta sheeganayaanuba hadday noocan tahay waaba khatarba laga waxaan rabaa inaan sheegno kuwaas iyo falkoodu diinta islaamka ma matalo kuwaasu islaam shaqo kuma laha kuwaasu islaamkii ilaahay subxaanahu watacaala inoo soo diray ma wadaan taa marka waxaan rabaa qodob inagoo dhan inaga wada dhexeeya inuu noqdo oo diinka adiga iyo aniga inagaa leh diinkuna waa naxariis iyo noolayn iyo badbaadin weeye sidaa darteed wixii arintaas geystay iyo arintaas meesha ka dhacday qaabka ugu adag ee wax loo dhaleeceeyaan u dhaleeceynana waana ka xunnahay waxaan leenahay dadkaa dhintay ilaahay subxaanahu watacaala ha u dambi dhaafo ha u naxariisto kuwa dhaawacaana ilaahay subxaanahu watacaala ha u booga dhayo ha caafiyo kuwa dhibkaa geystayna ilaahay subxaanahu watacaala ha naga qabto intaasu marka waa qaybtaas weeye qaybta labaad ee hadalkayga walaalyaalow haddayd intiinanu oo si kale marka loo dhigo dadka caa waxay yidhaahdeen af soomaali ha lagu hadlo marka waxaan ka baqay mararka qaarkood af soomaaligu wuxuu naga dhexgelayaa markaad luqada baranaysa laftaada saad isugu day inaad luqadi u barato marka ereyaa kaa dhexgelaya maxaa jira luga kale la kacaa ku fayna inaan ku hadalo oon baranno marka erya badan baa marka kaa dhexgeli laakiin waxaan isku dayay inaan soomaaliyeentii suuragala marka waxaa tihiin haddaad ila fahamtaan labeentii bulshada ama dadkii bulshada ugu muhiimsanaa ayaa tihiin qaybo ka mida waxaan rabaa marka dhab ma tahay inaan soomaalinimo raadinayno su-aasha in la isweydiiyo wey aniga ma rabo intaan qosolo inaan farxno dhab ma tahay inaan raadinayno okay hadday dhab tahay marka waa tan waxa rukaad waa tan in yar baa marka idin la wadaago kaftan kadib waan ka bixiba waxaa la yidhi markii dowladda militariga ahayd ee burburtay ee waddanka timid ragguba ha u badnaadeene dadkii soomaalida ha waagaa jiray in badan waxay noqotay askar
أنا مركب واحد ربعين إذا لك افتمه ولا ليالا وأسكرت موحى لون نقدر ودن جعيل يودن إلا الدفاعه مسوا واحد أسكرت واحد كلي نقال يمينس هيستي واحد كلي أود نقال نقول سمين كري أقف وكون ولان كري وحنا كل حكومة كري أيها هاي أنا واحد أسكون قنعي أسكري في عنا وجري إن بدر وكم إذا واحد الله قالي واحد هيد ماشر نقالها إيو وهناك إيو واختركا إيو إن تطلع حكومة أي تعلب يا هاي تاسو حي كأنتي إن إيسا أود الدوين مر كأنه بربرنا يدورد إن جاب بربرتي شن وزير قاشانك أو دولة نسوم مرتي شن وزير قاشانك ويا مد ما هلا ما شن إن التجان ودمت الدرس كأيوه دور إن هو سوقاتان سيدت كودي كلا الله يان مركب مسوم على نبو أسكري يقول نقولي مسوي وحكلو يقول نقولي أسكري مركب إن بدر وكم إذا وانكو خسارنا مركب ودنا كنا جبر بوري أنا جاب يقول دارا مركب بريح ودا دات بالله إيديا dadka in badan oo kamid uu markaa wadaaday noqdeen in badan oo kamid ahow dadkii wadaaday noqdeen markaa waxa arkaysa dukaan walba wadaad ba ka soo jeeda business walba wadaad ba ka soo jeeda businessyada hadda ugu xoog badan Soomaaliya wadaada haysta shacabkii intay aamineen ba wadaadadii waxa loo dhiibay wadankii oo dhan waxaan ognahay Kismaayo iyo Boosaasiin inay wadaadada kale aan noo maamulo waanu gudaha samaha say u socoto markaa wadaadka wuxuu galay wax kale iska daayay inuu qabrigi soo qufto dadkii dhintay 100 sano ka hor qabrigood uu soo fagto oo magacdeedu ku soo fagto marka wadaad badan oo wadaad in badan oo fiican baa jirta laakiin in badan oo ka badan wadaadka magaciisa uu halaabay hadda marka intaan la soo socdo waa intan marka aqoonyahankiyo dias barihiyay global somali global dadka dibadda joogo idinka iyo waxa samaysana waxay ka soo bixi doonta 10 sano soo socota shaab abdulrahman aad baad u mahadsan tahay ahmed najim kula bana marka waayahay waxaan soo qabanayaa heesta halku dhigeedu yahay dalkeego dushaadu ku darahe waa barwaaqo dalkeego heestan waxa abuuray allah waxa xariistay mirheeda عبد محمد امين لحنك واحد سمي احمد ناجي سعد مركله الى السودويه الاستاذ احمد ناجي سعد يوه قبلنا Okay, hey, go. Okay, the hat.
يا إسقاري فانا أولي فريق ما قدنا ها هي واتهاي وحنجعل هاي هاتنا إن هذه لسه دويسان بدينا عبران بروك ورم هادان قلنا ها قبلنا هاللي هو ده يا رجع جقوا يا برام بروك مو كعسنتين عاونا برام برا ودينا مرك هيدو كتجنات واتهاي واحد لسه دويسان ويل عنب شقدون وينوسو جديد نسا برامبر كوبن ويلو سرو أما دعال سيون دمان عالمين تاتمت أما دعال سيون دمان عالمين تاتمت إسي شرف مودان سلام بانو علينا يا أما دعال سيون دمان عالمين تاتمت إنسي يا شرف مدن سلام بانو علينا يا قواني عصوهن طي عالم بان دول صورة حيا قواني عصوهن طي عالم بان دول صورة حيا فارتون عود ديهن قو وادو علمي فارتون عود ديهن قو وادو علمي عيولون لسيه يديهن تين الله علاقه عيولون لسيه يديهن تين الله علاقه إبري وكورا هك عسيس بلغو برياي عالان كصاما هالي دو إرشيغا كنور إركا دوك تخايا ربي كي عوينا كوسي الله هسوعي لي يشرف تادي عافي موت وعد سرق بعضو عيني وعوالي ورعد سرق بعضو عيني وعوالي ميداب كبولو قلب بدان تنسوان شعلا بلي يحيد غلوها والو وادم بايله نغر بلي يحيد غلوها والو نغر داتكي كالبا دي ايانا حيث صبح بلشاد صعب كحب الله بين حبر التامن قيرات كارديغا كبوه حاها صبر غلا الله باقيه نصيب باور كان لا
لحين أدوغ باقيه نصيب ورك لحين برلاب كسوما هالي ميال برير چري راقي بلد جهسي غاتو برشي غاتكا كما دوسته بلد بركي امو الله بتيجي نعيد كالته بدلان وأنا أقول لك أن الفنانين يقولون لكن أنت كوريس وحن ربا Somali نمدن يكرجر كأن Somali إنه دلك المريكان كشقي وكهير قالوا وحن نجع عاوية ضد أن Somali هنا مريكان وحين دويد مقالة من يابو سلوكسو بندقي بندق فناديو أي سوق أبابولين إسلام مركزين لوكسو بندقي سيدر كالجرال وكتا على حافظة Somali دو دقنتهاي فنانين سوماليين أي دلك دبدي سكسو عزومين مرت الشرف أي أنا قلت جوكتا وعن ربائنا أن أمها النقو مركا أن أمها النقيين عادي قوس عبسان وحاكم إذا ستيف هيرزاك أو أه نينو ميزيكيسا وحاكالي أو كم إذا أندروين دورن أو يدونا ماموشا سيدر كالجرا وحاسد وكالا كم إذا فاضوما إبراهيم وها جبر سوماليات أو أوجدت تي إن دقن كون أكسنة سوماليات يسلام كبا لغو ترجمة قاب سوغانات دتك مريكا كان الله برو إن أنا سومالي دو أرجع حسون وذاهين فاضمو سيدو كله ميوزيك هسه سومالي قال لغو تمو نينكا مسؤول ككا إن دت عداني هي هسه سومالي جراعان وباب استاك وان جعل هاي ندلس سودو ويسان ون هذا الكوابس ينيو باب سودو Thank you very much. I'm Bob Stack, and I represent the Cedar Cultural Center in Augsburg College, and have had the chance to work with Manaji on keyboards at our last concert at the Cedar Cultural Center, and it is an honor to be here with Ahmad Naji and be able to hear his wonderful music. And for us, when I look at the sign, it says Somali, Global Somali Diaspora. I think what could be a better way to celebrate and keep your culture together through music. It tells a story of peace, love, and where you came from. And I think it's the most important thing in the world to preserve your story and your wonderful culture through music. So thank you from the Cedar Cultural Center and Augsburg College. Thank you, Bob. هلا صعبين مرحبا باب ما سهلنا إن ضد أن Somali هين سيدا وقول تدان دقة كنا مرحبا ضد كنوع عاصو كلا أنا لا شنو دونية إن فوكس نيوز نجد دفاعان أتبدو بسنتين واتاي وحنجع الله هاتن إن ميكروفون كي يقول سود ويسان صديق ورفاء واحد قدوم يكو حيجين كا Somali Global Diaspora إسلام مرحبا سنة أهني رهير من سوتا صديق ورفاء إلى سود وير السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم وحن دونيا إنا عاوة نغو دافرين إنا قلبيين كوهين إن شاء الله تولي اي داد سوماليات أو فربضان اي كو جيريودين مقالة عاصمة دا هوتيل كا سنترال مقدشة سوماليا وحايد كعود سنيا دمانتين إنا مدو حال دقيقة أنا أدعي أن دادكا سوماليات وكو جيريودي سوساد بامكاس إنا قلبي وكو قبنو وإلهي وقبرنا الجنة دي إنا حال دقيقة ودعي أن دادكا هذه إلهي دادكا سبحانه قبرنا إن إلهي الجنة دي كورابي والله ليال وحن دوني إنا مركة أمهد علي قدق قبن قابضة حفلة دان قرحون وان كود دافور انو Global Somali Diaspora Minnesota Chapter وحن دونيا انا وحير ان كلاو داقو هدفك Global Somali Diaspora و اف Somali قلقو يرهدو قولاها قرب جوك تا عالم كا Somaliyad انا قرر واكوين وحانها قولاها وحانو مدين ادامان مركا وحاوي قولاها قرب جوك تا عالم كا Somaliyad
waxaan maanta bisha February 21 daafureynaa qaybta Minnesota. Waxaan markii hore doonayaa inaan gudoomiyaha Minnesota Fartuun Cabdulle iyo qabanqaabiyashii xafladan oo ugu horeeyay engineer Jabiil walaalkay iyo intii dhamaan la shaqeysay inaan u mahadceliyo anigoo doonaya inaan hal mar u socodsiiyo mahadcelinta. Shaqada wanaagsan aad doonaysiin. Anigu waxaan idin kala hadlayaa Global Somali Diaspora. Waxaan noo qabsoomay muddadii aan jirnay meesha aan u soconno. Waxaan kala doonayaa inaan intaan qodobadeeda furin aan ku hadalno in talaadadan soo socota bisha tahay 24-teeda aanu qaban doono remittance town hall meeting arinta xawaaladaha oo aan u istaagnay hadaan nahay Global Somali Diaspora. Arintaas anaga waxay noo tahay cause. Waxaanu organize gareynay anagoo la shaqeynayna bulshooyinka Soomaaliyeed ee culimada iyo ganacsatada iyo dhamaan dadko dhan inaan talaadadan hoolka safari waxaad jeclaan lahayd dhamaantiin aad ku martiqaadantihiin inaan naga soo qayb gashiin media ay imaanaya. Waxa organize gareysay Global Somali Diaspora because Global Somali Diaspora waxaanu u taaganahay mabaadiidan ugu waaweyn waxa weeye inaanu ka shaqeynaa danta guud xawaaladaha danta guud weeye talaadadan 5 PM waxaad ka codsan dhamaantiin inaan ugu imaataan town hall meeting kaas aan uga hadlin arrimaha xawaaladaha. Waxaan naga go'an hadaan nahay Global Somali Diaspora inaan u istaagno oo adeegno danta guud ummada Soomaaliyeed. Walaalayaal, Global Somali Diaspora waxay ku timid hadaf dad Soomaalida isku tagay oo raadinayay waxa naga dhaxeeya oo ah Soomaalinimo iyo Islaamnimo. Bishii Juun shir ka dhacay magaalada Istanbul ayaa waxaa lagu doortay gudiga fulinta. Waxaan kaloo leenahay gudiga boorka iyo geed fadhiga. Waxaanu leenahay 20 wadan ayuu ururkan ka dhisan yahay. Wuxuu kaloo ka dhisan yahay 22 Mareykan gudigiisana wuxuu ku leeyahay 3 qayb iyo Canada oo 2 meel ah. Mareykanka waxaan ku leenahay chapter, waxaan ku leenahay mataqaana Virginia Washington DC area, waxaan kaloo chapter ku leenahay Ohio, waxaan chapter hadda maanta la furayaa daa furina Phoenix Arizona. Waan doonayo inaan daqad qaata ummad celiyo Cabdi Muuda iyo dadka Arizona oo maanta furayna ummad celiyo Global Somali Diaspora. Waxaan kaloo ku leenahay Canada Alberta iyo Toronto. Global Somali Diaspora idinka yaa iskale. Waxyaabaha naga mamnuuca waxa kamid ah waxyaabaha siyaasada iyo waxyaabaha aan isku dilnay oo la keen halkaan. Waxyaabaha u taagana waxa weeye danta guud ummada Soomaaliyeed inaan ka danqanno qofka Soomaaliga ee wax lagu yeelayo South Africa sidii wiilkii Cabdi ee lagu dilay dhagaxa inaan u doono oo u istaagno sida haddaan ugu istaageyno oo tusaale ay noo tahay. Waxa ay idinsina wax practical ah midan haddaan u istaagno remittance ka arimaha xawaaladaha arintaas xuq ayaan saari doonaa. Australia ayaa ka dhacday teamkeena Australia aan ku leenahay ayaa suurtageliyay in arinta ay noo fududeeyo. Global Somali Diaspora halkaas waxa noo yeelay shiid. Waxaan idinka codsanayaa waxa ina dhamaantiin halkaan joogtiin inaad noqotiin members. Ururkan wuxuu ku dhisan yahay members, wuxuu ka duwan yahay jaaliyadii hore jiray. Sida la socotiin jaaliyaduhu waxay qabtaan adeeg, lacag ayaa waxay ka helaan funding, kadib wixii bay qabtaan. Anagu lacagta waxaan ka rabnaa idinka ayaad ka rabnaa. Waxaan doonaynaa waxa weeye $10 a month, $120 whole year, $120 way sanadkii. Lacagtaas adaa lagu adeegayaa board baan leenahay, kadib adiga ayaa codeynaya shirweyne qaran oo sanadlihii dhacay ayaa leenahay oo lagu dooranayo gudiga fulinta gudiga hoos gelinaya. Waa wax ka bilaabanaya grassroots from bottom up. Mar Global Somali Diaspora idinka yaa iskale. Halkaan maxaa waxaan daahfurkan u nimid waxa weeye inaan ka faa'iideysano oo aan noo noqotiin members. Waxa halkaas yaala signing sheet. Signing sheet ka ina saxiidin magaciina information nagu qortiin oo aan noo noqotiin member. Waxaan soo celinayaa fanaaniintii ka warama fanaankii Axmed Cali Ciqaal. Hoballadii qarankay waa bari. Caawa korkore aan ciyaareynaa. Waata ila soo dhaweeya Axmed Cali Ciqaal.
duha inda he dandaida daban keda urubta dunya bil dalatiyo kiya an salagu digaye ilka he da duha inda he dandaida daban keda urubta dunya bil dalati kiya an salagu digaye mahe dandu husha barkod da fayda barka kana so da ene lai duai kudeshiyo nidab ke dadin ka mahe dandu husha barkod da fayda barka So da ene lai duai kudeshiyo midab ke dandin ka le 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 aha lawago dala lai ba madib seher mawaida madala la chelia mahalay u bahadasho ega hafiyo kadar gaday haredo darabki ku yalba nawago dalalay ba madib se ehn mawida madalan la jeliya محالا يوبا حدشو ديغا حفيديو كدر غداي حريدو دارب كيكو يالبا شباش شباش مدلان لجعليها ما
حالا يوبح دشو ديقاها فيديو كدر غالي حريدو داربكيكو يا البا waxaan aqsanahay moho ma liga dareemaa yaan liga dareemin in liga dareemaa moho way waxay la soo dhaweeyaan haatan Cismaan Axmed Abo Salax waxa ka seesid moho baabaha banaadiriga saahibkay soo dhaw walooy kulligiin waa salaamantihiin Soomaaliyeey quruxdiin ciqaabkiina u jeeda mid la mid ah ma jiraan adduunka oo dhanaan laga daawanayo caawa marka waxaa isku sheegtaan niyadiina kheyr u sheega heer Minneapolis waxaa lagu baahanyahay midnimo iyo isjaceel iyo qalbi furan hadaada niyada la iska furin wax ma noo soconayo ilaa imaado la baadhigarayo maaha dad baa dhiigooda daadanaya alaa kulli xaal maanta waxaan u dirayaa tacsiyo madaxdii oo meesha lagu laayay iyo shicibkii meesha ku dhintay ilaahu naxristo marka soomaaliya niyadiina fura meeshaan wax baa jiro aniga waxaan ogaay 1977 xamaran ka soo baxay eelgaabtan baawur ka soo raacay had ilaa hargeysaan tagay tuulo kasta aan tago neefaan oo qali jiray tuulo kasto sanno la jeclay firmaantana xamar weyn ishingaan isku socon kartid maxaa dhigaa maxaa keenay runta barabtiin soomaaliya waxaa fiican runta in la isku sheego annaga waa damqanaynaa haddaan heer banaadirnahay dhiiggeena daadanayaa hadda dhiiggeena daadanayaa gobolkeena la xumeeyey xamar cadday xamar mugdiya laga dhigi xamar waa inaan la wanaajiyo kulligiin xamar baad ka imaadeen waa ummaddii soomaaliya ku nooleed waaye xamar haddaadan wanaajinin soomaaliya wax mana ihagaagaayo ciidan shisheeya noo joogaan ahsaan a sameeyaan maanta wixii ka dambeeyo Ethiopia iyo Kenya wadanka ka baxaan ciidan ku filan waa haysanaa dhaqaale waa haysanaa ciidan maanta u baahnahay ma jiro qurbaha intaas baan ku joognaa dalkeena iyo dadkeena waa inaan difaacnaa hadal hore loo sheegay dadkii oo dhan ba hadlay caawana waa maalintii la xusay afka soomaaliga marka waxaan isku dayay inaan iska ilaaliyo ingiriis aan ku daro marka hore aad baan idin salaamayaa waana maaragtay waxa ay tahay farxad inaan meeshan soo istaago intan oo qof oo Soomaaliyeed la hadlo fariinteedu waxay khusaysaa maadaama la yiri waa in la soo gaabiyo oo dad badan oo muhiima ay noo hareen weli inay hadlaan in badan aan fadhinay waxay ku saabsan tahay khudbadeedu keliya dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax bartay macnaha shaqooyinka wanaagsan helay maaragtay iska fadhiya guryahooda aan ka qayb qaadanin hoggaaminta bulshada Soomaaliyeed hadday halka noqoto hadday meel kale noqotaba marka aad qof walba wax baranayo wuxuu baranayaa inuu maaragtay uu koonfurta ku anfaco marka labaadna uu bulshada ku anfaco waxa hubaa oo mar badan aan la sheekaysaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo aqoonyahanna dhab ah kuwa iska sheegtaan ahayn wax garanaya fikrada wanaagsan ay ku duugan yihiin Soomaalnimada iyo walaaltinimada ay ka dhabtahay oo qabiilii waxaas xeerin haddana shaqooyin wanaagsan iska haysto wuxuu lacag fiican ka sameeyaan guryahoodana iska fadhiya marka ma arko dhalinyaradii sabha way joogaan laakiin ma badna dadkeena waxaa la yiraahdaa 160 ka badan waa soo dhalinyaro haddana markii la isu yimaado shirarka dadkii waa weynaa ayaa yimaada dadkii waa weynaa ayaa hadla marka waxaan doonayaa dhalinyarada Soomaaliyeed inaan fariintan gaarsiiyo inay ka soo qayb qaataan hoggaaminta bulshada Soomaaliyeed iyagoo aan cidna u dirsan waxaan doonayaa inay dhalinyaradu ka sugin
إنه قف قعد سوق بطيرة ده وكان كان قبوا واحد جرا جلوبال سومالي دياسبرا جان جلهم لدسي يقولي عشان الله متكاء إن أنت عنز حلقة أنا بدل يرد الصوماليات إنه محي هذا فكرة دنيا عقلي إنه يمالك إنه كاشن هنا إن المحي هذا يكوه جامن أو مدن الصوماليات أيام مرت دنيا يرد فريا إن هدي أي ناس ده سمينين ودن كاني هو بربري ورب مركو ودن بربرنا واحد بتبادي دنيا يرد أو حق له أو معناه عقلي وضع في ماذا قبعة مرك هدينا أوكي عندك هنا أما كو أنت جوجا أما كو ودن كي جوجا Soomaaliya ma soo kabanayso waa inaan dhalinyaradu isku guntanaa oo isku nimaadna goleyashadana aan soo gala oo maartay inaga aan maamula GSD iyo kuwa lamidka waxa loo baahan yahay in maartay aan ayna qofna ka sugnin yiraahdo kaalay oo booskan qabo hadii aan sameyn weyno oo macnaha sugno inay saasi dhacdo isbeddel ma iimaanayo waxa dhacaysa in dad kale oo laga yaabo fikradooda kale inaysan haynin aqoontaado kale inaysan haynin go'aamada inay gaaraan halkaasna ay Soomaaliya noogu dhamaato sida ay ina yeelin inama qabato in maartay wadankeenu uu noqdo wadan lagu yeero Somalization markii wadan laga hadlay burburaya war wadankii ma waxaad ku wadaa inuu Somalization aad ka sameysid inuu Soomaaliyo kale noqdo mithal noocaas loo soo qaata maaha masacdan way gartay oo jeeda markay intayna saasa dhicin waa inaan dhalinyarada Soomaaliyeed ay hor isoo istaagaan qaataanam booska looga baahna oo ay hoggaamin ka qayb galaan insha Allah oo maasantiin samala assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh war waa dhamaaday abtigeeyaa dhameeyay wax kale oo harina ma jirto waxaan meesha u nimid waa inaan u mahadnaqnaa gudigan cusub ee Somali Global Diaspora waxaan kala rabay anoo ku hadlay magaca Somali Community of Minnesota in aan u diro taasi dadkii sida xaqdarada loogu dilay magaalada Muqdisho ana waliba u hadlay magaca Muqdisho sida abtigay sheegay runtiis waa Muqdisho aad loo xumeeyay ween u baahantay in la xaal mariyo markana waxaan leeyahay ku soo dhawo Somali wa maatsantin Harun adaa kasi fiican record kaas in la sii jabiyo raba marka dambe ila hal second hadal ku imaado aniga lafteeda gabagabadii ayaan ku siqaya sidoo kale Somali Global Diaspora meelo fara badan oo dalka ayuu ka furan yahay waxayna la joogta mas'uuliyad ka socota gobolka North Carolina waxa ila soo dhaweeyaan haatanna Zahra Abdi Shirwa waa baad anagu faraxsanahay in soo gaabi leeyiraa war dheer ma haysanin awalbo ya marka sidoo ilaydeen sheegay waxaan ka imid gobolka North Carolina waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladan aad ku wanaagsan runtii markaan idin sheego intaan oo qofooda Soomaaliya waxa igu dambeeyay aragooda 25 sano 26 sano ka hor markaan Soomaaliya ka imiday marka caawa farxad gooni ah ii tahay inaan ka soo qayb galo oo aan idin imaado marka waan tan ku dheeraana arintii soo gaabi leeyiriye waxa kaliyo aan rabaa inaan idin sheego waxa waaye cudurkan haya Soomaali hadaanahay iyo dhibaatooyin hayso intii iga horeysay oo dhana idin sheegtay laakiin waxa kaliyo aan rabaa inaan ku daro waxa waaye markii qof binaadan aad wax ka halayso oo aad qalad gasho sida ugu wanaagsan ama ugu degdeg badan oo qofkaas aad ku bogsiin karto waa inaad si daacad ah oo run ah oo yaani brutally honest ah atiraa qofkaas waxaas iyo waxaas aan ka haleey ee iga raali ahaaw ya marka hadii aan rabno Soomaali hadaanahay inaan suuulul fiyoobaano marka ugu horeeyso waxay ila tahay inaan qirno wixii aan iska haleeynay qof walba oo naga mid ah dambi uu galay dambina waa laga galay marka si aan bogsasho cusub u gaadno oo aan mid degdeg u helno qof walbo wixii pride kugu jirijiray ama wixii kibir kugu jirijiray ama wixii isla weyni kugu jirijiray waxaad ka hormarisaa danta iyo walaaltinimada iyo isu imaashaha qiimaha ay leeyihiin oo intaad u tagto qofkii aad dhahdo waa ka gardarnay waa qaldamay bini aadan aan qaldamin adduunyada ma jiro ya marka inaad si daacad ah hadii ay run naga tahay kulligeen inaan heshiino inaan u dhahno waa qaldamay hal iga raali ahaado qofkii loo tago qofkii loo soo hoydo hoyashaan dhigirna anaga qofkii loo soo hoydo loo yimaado inaad nasiiqad qodin
oo aan dhin intaas ma ahayn waa ka badneedo intaas aad yeeshay kan aad yeeshay 25 sano 26 sano ka soo wareegatay qof xusuusta ma jiro hadii lagu yimaado oo ay daacadnimo ee walaalnimo tahay oo raali ahaaw lagu yiraaho adigana waxa kugu waajiba inaad ogolaato aad qaadato tan labaad oo aan degdeg rabo inaan wax yar uga taabto waa dhinaca dhalinyarada sida idaacadaha iyo miidiyaha iyo meel walba laga hadlo nooga muuqato magacii soomaalida kaliya maahee magacii islaamka waxaa lagu hayaa dagaal aad u weyn waxaa kulligan waajib nagu ah in sheekadana la ka dhisay iyo magacana loo bixiyay haddaan soomaali nahay ama haddaan muslim nahay inaan qof walba naga mid ka dagaalanno sida la idiin sheegay North Carolina ka imid mana rabay inaan ku dheeraade waxaad idaacadaha ka maqasheen saddex qof oo dhalinyaro ah oo muslim ah oo lagu dilay Chapel Hill North Carolina markaan runta idiin sheego dadkii ay ka dhinteen ama walaalahood ama saaxiibadood yaani marka laga soo tago intaan adduunyada joogay ma xasuusto sidaan ugu ooyay dadkaas qof aanan aqoonin oo aan ugu ooyay ama itaabtay sababtana waxay ahaayeen dhalinyaro waxay ahaayeen aad iyo aad u qiimo badan oo yaani diinkoodii iyo dhaqankoodii iyo yaani Americanimadoodii iyo bani aadnimadoodii sharaf u yeelay marka magaaladii oo saddexda magaalo isku dhagan dadkii deganaa oo cadaan leh oo madow leh oo muslim leh oo non muslims leh oo maxay ahayd madaxdii dawladda governorskii iyo maxay ahayd in the attorney general iyo anybody oo wax ah jaamacadii ay dhiganaayeen cid walba soo baxday marka dhalinyarada caawa joogta halkaan waxaan rabaa inaan xasuusiyo mas'uulka ay dadkaas qaadeen iyo example-ka ay nooga tageen inaan xasuusiyo oo mid walba oo naga mid ahi uu yahay ambassadors of their faith and culture ya inaad tihiin oo yacni in haddaad wanaag adduunyada ku joogto qofku jecel iyo mid ku xun labadaba ma inkiri karaan wanaagaadi marka sidaad adigu rabto magacaad adigu rabto dadka inay kuugu yeeraan waa inaad adiga isugu yeerto ya inaad adiga isugu yeerto haddaad rabto inaad qof Soomaali fiican lagugu yeero waa inaad saas u dhaqanto haddaad rabto in qof muslim fiican lagugu yeero waa inaad saas u dhaqanto maxaa yeelay qofka xataa haduu ku naceb yahay respectiga sidaad ogtihiin ma aha wax lagu siiyo hadiyad ma aha waa waxaad kasbato adigaad earn garaysay marka taas aan ku soo gabagabeynayaa waan ku faraxsanahay waana mahadsan yihiin dhalinyarada soo qaban qabaabiyay iyo intii cismtay oo dhan habeen wanaagsan
adabed kaygayo adam bubga kugu haya oy kulloy bahba yo qadib oy kulloy wah mabiris oy kulloy adaba ruta abak oy kulloy oy adana abka baqa oy kulloy kulloy bahal an kugayn oy kulloy oy kulloy haw ber nublan oy kulloy oy allo ber ka hijab oy kulloy day day bunduq sitiyo ay kullay ay kullay jirri obe qaba ay kullay ay kullay kuwa bilili qada ay kullay ay kullay burbur kaga chael ay kullay ay kullay isba ay satada ay kullay ay kullay afar buk akhriye ay kullay ay kullay bedna ana hon ay kullay ay kullay bahal an kugayn ay kullay ay kullay haw ber nublan ay kullay ay allo bedo ka hijab ay kullay dadki baraka ay ay kullay ay kullay baahida u go'ay ay kullay ay kullay walo dirmaday ay kullay ay kullay berri aan fogayn ay kullay ay kullay waqti gays bedeli ay kullay ay kullay bulshado nabada ay kullay ay kullay bakkar bala tuman ay kullay ay kullay bahal aan kugayn ay kullay ay kullay haw ber nublan ay kullay ay allo bedo ka hijab ay kullay waatahay aad baa ma santa ahmed naaj saad waxaan siin doonaa ahmed naaj saad abaal marin weyn oo aan ugu tala galnay oo aad goobjoog ka ahaan doontaan hees gaba gabaana way soo socotaa intaan gabada gabada gaarin waxaad ila soo dhaweysaan gudoomiyaha intaan gudoomiyaha u yeerin waxaan rabaa inaan hambaliyo u jeediyo dadkii xafladan soo qaban qaabiyay oo aan jeclahay dhamaantood inaan u mahadnaqo magacyadooda ayaan magacooda hore sheegayaa qof walba markaan tilmaamo gacanta ha taagto waxaan u mahadnaqayaa fartuun sadiiq warfaa safiyo faadumo diini ciise cabdikariin busaad cawaale iyo beenebeene iyo dhammaan intii ka soo qayb gashay weliba shaafi oo isaguna barnaamijka sidoo kale gacan ka geystay waxaad haatan ila soo dhaweysaan iyo weliba injineer jibriil afyare oo adde horaan u sheegnay jibriil isaga kama inaan tegin haddayti waa tahay waxaad haatan ila soo dhaweysaan gudoomiyaha global somali diaspora oo waddanka ingiriiska inooga yimid oo khudbadii caawa xafladda loogu talagalay halka inooga soo jeedinaya ila soo dhaweeya mudane cabdi baaruud maxaa dhaca saxabka ma laga qiyaana maxaa dhaca loo saxbiya cabdi baaruud asalaamu calaykum caawa waa afkii waa maalintii loo dabaaldegay afka hooyo habeen wanaagsan ma fiican tihiin
سيدي تهين ما ها هايسان سيدي تهين ما هاي سكوكين دعية ما فايدان آدي آد بعد وقفر حسن هين العاوة تشوغو من الصوت أو ميلها اللوغو يقانو تدك الصومالية دا قربها تشوغا ميلها وقفر فرعون اللوغو يقانا ميل تدكونا أي وحوق قبطان ودن كودا نفهو دانا وحوق قبصدان هدي ترتن لقيلي لهانا وإنكستون ترتن ولي لقيلين وحان هو من الصوت إنا يقادي لهايت فر فرعوني دا إيو حقابتك إيو حوال قبصيكا and maybe London in idinku soo yara dhawaan lahayd laakiin waxaan aad u hubaa in meelaha ugu sareysa geel lahayd aan qaadi lahaynba and hadda waxaan ka soo noqonay wadankii hooyo gaar ahaan caasimadda Muqdisho runtii way muuqatay dadka Minnesota wax qabadkoodu haday dawladda u shaqeynayaan haday ganacsatada yihiin intaba way muuqatay marka runtii aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay inaan caawa idi la joogo oo aan kala soo qayb galo meel aynu kaga hadlayna danaha dadka Soomaaliyeed ee qurbi joogta iyo walaba danaha wadankeena insha Allah marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa mar labaad waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa Ilaahay baa mahadlehe ee dadkii soo abaabulay soo agaasimay ee isku soo dubariday ee waqtiga soo galiyay aan shirkan ama madashan inuu caawis isku gunimi oo magacyadooda hadda la sheegay aad iyo aad baad u mahadsantihiin waxa runtii gudateen waajibkiini waajibka aad gudateen waxa weeye waajibka dadka Soomaaliyeed la isku keenayo oo lagaga tashanayo ayahoodi marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa fanaankeena abwaankeena weyn oo runtii in badan oo konta sano ka badan u soo taagnaa oo aan ka daalin baraarujinta wacyigelinta dhiirigelinta waxbarida dadka Soomaaliyeed Axmed Naaji Sacad aad iyo aad u mahadsan yahay waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa runtii aanad ugu faraxsanahay inaan arko Axmed Cali Ciigaal caawa Axmed Cali Ciigaal anigu waan dhageysan jiray waligay laakiin waligay ma arag caawa ayuu horeeyay markaa inaan halkan ku arko oo heesihi waan dhageysto live u dhageysto aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waan u mahadnaqayaa waxaan kale u mahadnaqayaa dadka fanaaniinta ee reer Minnesota qurxaha badnaa halkan joogay wax oo taas waa wax kala madamada kala ku dheertiin inta badan wadamada kala fanaaniin saas maal oo organize maal habarka waa aad iyo aad baan iyagana ugu fahadnaqayaa waxaan u mahadnaqayaa dhalinyarada soo ka qayb qaatay dabada inoo joogeyno ilaalinaya waxaan u sii karna u mahadnaqayaa dadkiina ka soo qayb galay waqtigan maanta waqtiga soo galiyay ninka xiriiriya ahaa wuxuu sheekada ugu adkeeyay wuxuu qulbadii ugu cajiibsanayd ba soo socota xaqii ugu dambeysana wiiga geliye waqtiguna ma dheera heesina way noo sii socdaan qudheed waxaan doonayaa heesaha ahaa inaan qayb ka qaato ma dheereynayo marka ma dheereynayo Global Somali Diaspora golaha qurbi joogta Soomaaliyeed waxa la sameeyay 7 bilood iyo 20 casho goor laga joogo waxa lagu sameeyay wadanka Turkiga maxaa loo sameeyay waxa loo sameeyay xigmadda ka dambeysa waxa weeye caalamka oo dhan dad Soomaaliyeed baa ku kala filaqsan dadka ku kala filaqsani tano baahiyo gaar ah haysto wadamo gaar ah kala deganaadeen xaaladaha ay ku jiraan ha kala duwanaadeen laakiin baahiyo ka dhaxeeya ba jira baahiyaha ka dhaxeeya siday u wala ilaashan lahayn in loo sameeyo golo ilaaliya isku xira u dacwooda ayaa loo sameeyay waxa la soo ururiyay marka la soo ururiyay intaas loo sameeyay waxaan marka ku jirnay 6 bilood 7 bilood u jirnay dadkii soo sameeyay meesha isugu yimi mooyeen in dadkii kale ee Soomaaliyeed loo tago loo sharaxo lala sheekeysto marka taas ayay qayb ka tahay insha Allah marka la dhameeyo hawshiisana oo wadamo kastana laga sameeyay gudigiisa weyn hawshi qabto waxaan runtii aan ku faraxsanahay si dad hore u ka dhawaajiyeen anagu ma doonayna inaad nasiisan living credit aan shaqaysan waa inaanu dadka Soomaaliyeed anagu hanano waa inaanu la nimaadna karti waa inaan la nimaadna hufnaan waa inaan la nimaadna dadaal waa inaan la nimaadna dad ururis haddaan la iman weyna intaa deema uma qalano haddaan intaa la nimaadnana taariikhda noqon insha Allah marka waan dabcan waa maalmihii ugu horeeyay baan ku jirnaa laakiin waxaan la soo baxnay garaadkayga iyo aragtidayda iyo dadaalkayga iyo ragnimadayda iyo dumarnimaduba ayna siiyaan ayaa runtii taariikhdu inagu qori doontaa insha Allah hadda maxaa dhahday meelo badan baan ayaan ka soo sameeynay
hawlaha ugu waaweyn haddana haysta ad qurba joogta la eego xawaaladu waa kamid oo xawaaladaha wadan kasta Australia Sweden Norway Ingiriiska Mareykanka inta waa loo hajabay waa la xiraya waa waxaaba aan isku kaashan karno oo hadii aynu wadan kasta aynu iska kaashano oo ka sameyno aan maxaa dhahdayay aynu ka sameyno inaynu aynu campaign ka sameyno waa waxaynu joojin karno waxa kale oo ina haysta dadkeena South Africa lagu xiray lagu dhibo dadkeena Kenya lagu dhibo waxa kale oo ina haysta ma ogtihiin qofka Muqdisho ka soo duula ama Hargeysa ka soo duula ama Garoowe ka soo duula markuu Nairobi u soo socdo in lagu joojiyo meel ka shisheysa Nairobi oo laba saacadood la haysto dadan hadal Nairobi lagu baaro wadanka waxa sameeyna waa wadan Afrikaan oo reer Kenyaatiya maxaa u maleeynaan hadii aynu Ingiriiska Mareykanka Australia Dubai wadan kasto oo ay joogan dadka qurba joogan oo campaign ka bilowno dawladda Kenya ma u maleeynaan inay joojinayso saddex bilood gudahood bay nagu qaadan kartaa inay ku joojin arintaas oo kale dadkeena la dhibayo dad baa Liibiya naga xidhan dad baa Suudaan naga xidhan saynu waxyaabaha guudeena minayaan xuga qabsan lahayn iyo luqadda dadka Soomaaliyeed ay saynu ilaalin lahayd ayaa runtii ugu muhiimsan waxba kuma dheeraanayo shalayto waxay ahayd maalin naxdin ah dadka Soomaaliyeed murugo kule waxa agoomobay oo aabayaashood ka dhigteen arruur badan oo Soomaaliyeed oo meelo badan oo caalamka ku kala nool hooyooyin ina malaha oo inamadoodii subaxdii ogaa inay nooleen ayaa hadda aan arruur lahayn walaalo adeerayaal eedayaal lahaa dad waal familygooda ayaa dadkoodii ka dhinteen 25 qof oo Soomaaliya inta la hubo waa inta dhimantay ayaa muddo ka yar 2 minit meel lagu dilay waxaan runtii sameyn karnaa laba wax arintaa koow sidii wadaadku sheegay in aynu niraahno arintaas la sameeyay waa inaan dhaleecayno waana ka xunnahay dadka Soomaaliyeedna waxa ma geeyaan diinteenana kama turjumayaan dadka waxa sameynaya koow talabada aynu sameynayna waxa weeye dadka waxa u keenay dhibaatada hooyooyinka aan waayay maxaa inamadoodii arruurta aaba beelay ama hooyo beelay waxa uu keenay oo ugu muhiimsan waa burburka wadankeena burburka wadankeenana waxaan wax kaga qabsan karnaa oo kaliya inagoo marka hore gamacays qabsanno oo halkan ka bilowno tabaan anagu markaan leenahay gamacays qabsada ma lihin anagana soo wal raaca waayo anagu waa aniga saandii sheegay waanaanu idihaananno waanaanu idihaadanno idi tusna waxaan ugu soo raacdan laakiin waxaan ka hadlayaa guud ahaan inaynu hadafka guud aynu qaadano in qof kasta oo Soomaalihi oo wuxuu faa'iidada iyo dib aan wuxuu wax ka taray mooyaan aanu dhibaato soo geysan waxna uu ka qabto marka arinta runtii murugadaas lahayd waxay noo tahay inaan ku cilmi qaadano inaan wax ka qabano waa mahadsantihiin mar labaad idinkuma dheereynayo wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh
سلامي جاليدا جوكتا منسولا آد يا آد باد يستودو ويسين وادلقو مهدسنتيين سومالي يوردن اوحا جوكي انتا مريكا جوكتا انتا نقد داوني ساشاشتا هسا ها وحوها مركي قبني مذا لاغدا حلقي حزبية لاغدا ايا اللي هيس جري هسا هانن آد هدى مقشين وحان امدان كو قباب جرين هنغو يريرا iskoolka naga soo wadaay ayaan leegadan heesaha ka qaadi jirnay sidaas inaad ogaataa waxa weeye heesii bari samadki oo gumanimada lagu raadinayo waxaan jirtay